السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كلته وعنا وناكسن ملو بدكو سوغتهين كنا سدوا هذا برنامجكي arrimaha Soomaaliya oo maalin walba marka laga tago jimcada daawataan bisha Abriil maanta waa 30 2018 maalinimo Isniina barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Soomaaliya oo aynu si gaar ah barnaamijka maanta sidoo kale uga falaqay doono dowladda waddanka Ethiopia oo ku dhawaaqday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala macaamili doonto arrimaha Soomaaliya oo aysan weligeed raali ka noqon doonin in maamul goboleedyada ay heshiis la gasho waa samaxay qorshaha waddanka Ethiopia Imaaraadka oo markale ku dhawaaqay in Soomaaliya midnimadeeda ay aqoonsan yihiin iyo wararkii ugu dambeeyay xiisada Soomaaliya iyo Carabta wadamadooda ka dhaxaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa waxaan kala daawadayaalidii haynaa fatahaada wabiga Shabeelle uu ka sameeyo gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gaaray iyo dowladda waddanka Turkiga oo sheegtay in ay gargaar la gaari doonto dadka halka ku dhibaataysan laakiin aynu ku horumarno doorashadii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay u dhacday si aan caadi ahayn iyada oo in ka badan 10 musharaxna ay xilka ku tartamayeen inkastoo musharaxii 11aad uu tanaasulay inta aysan codeynta bilaaban waxaana uu ahaa Sheekh Aadan Madoobe gudoomiye hore ayuu soo noqday waxaana la soo gabagabeeyay maanta ama galinkii dambe ee galabta tirinta codadka wareegga saddexaad ee doorashada gudoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ay finaalkii ku tartameen xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow iyo xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdi Raxmaan gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Cabdiwali Muudey ayaana ku dhawaaqay natiijada doorashada isagoo sheegay in xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku guuleystay gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii uu helay codadkii ugu badnaa oo gaarayay 147 cod halka xildhibaankii ku soo xigay Ibraahim Isaaq Yarow isna uu helay 118 cod waxaa codeeyay 265 kamid ah xildhibaanada oo u codeeyay mudane Ibraahim Isaaq wuxuuna helay 118 waxaana 147 helay xildhibaankii soo noqday wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya sida waxa yiri gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Muudey haddaba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan gudoomiyaha koobaad ee baarlamaanka dalka oo hadda la magacaabay waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo sanadkii 1957 waxbarashada dugsiga sare waxa uu ku qaatay iskuulka Sheekh Aweys ee magaalada Baydhabo isagoo cilmiga bulshada ka bartay jaamacadda culumta iyo tiknoolajiyadda ee waddanka Yemen 2014 toddobaadkii hore waxa uu iska casilay xilkii wasiirka gaashaandhigga waxa uu kale hore u soo noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha safiirka Soomaaliya ee Turkiga wasiirka hantida qaranka iyo qalabaynta waxaana uu xildhibaan ahaa ilaa 2009 ilaa 2010 isagoo dib u soo noqday xildhibaanka dib loogu soo doortay xildhibaanada baarlamaanka tobanaad doorashadii ugu dambeysay ee uu Baydhabo uga qayb galay xildhibaankan ayaa waxa la sheegay in uu haystay taageerada ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirka koobaad ee dalka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxaana la sheegayaa in uu si weyn rajadiisa ay u ahayd inuu kursigan uu ku guuleysanayay maadaama uu haysto taageerada madaxda inkastoo xildhibaanka la tartamayay isna uu helay taageero fara badan oo u badnayd xildhibaanada ku kacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya guusha weyn ee maanta gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan loogu doortay xilkan ayaa waxay guul sidoo kale u tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha maadaama uu dadaal badan ku bixiyay in gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Jawaari xilka laga qaado isla mar ahaantana musharax iyaga ay wataan uu xilka ku guuleysto dad badan ayaana saadaalinayay in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu xilkan ku soo baxayo maadaama uu haystay taageerada madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya kadib doorashada waxa cabasho xoogan isla markiiba muujinaya kooxaha mucaaradka ah iyada oo ay mucaaradka ku kacsan dowladda federaalka Soomaaliya ay u arkaan doorashada Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in ay dalka gelinayso xaalad kaligilisnimo ah maadaama madaxda hadda dalka ka wada talisa ay dhammaantood yihiin kuwa hal meel ka wada amar qaata sida uu qabo fikir ahaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gudoomiyaha maxkamadda sare xildhibaanada sharafta leh saxaafadda marti sharafta kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mudanayaal marweyn xildhibaanada sharafta leh
waxaan aan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inta codkooda isiisay iyo inta aan isiin intaba sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan musharaxiintii u tartamaysay qabashada xilka gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dhinaca kale waxaan u mahadcelinayaa iyana dhammaan saaxiibadayda iyo taageerayaashii igala shaqeeyay dadaalkii aan u soo galay kamida dhalinta tartanka doorashada gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudanayaal imarwooyin xildhibaanada sharafta leh waxaad igu aaminteen mas'uuliyad culus oo aad u ballaaran una baahan in aad loo ilaaliyo gudashadeeda anigana waxa aan ballan qaadayaa in mas'uuliyadaasi aan u guto sida aad igu aaminteen mudanayaal imarwooyin xildhibaanada sharafta leh maalintii khamiista ahayd ee la soo dhaafay taariikhduna ku beegneed 26 bishan afraad waxa aan hortiina ka akhriyay barnaamij siyaasadeedkayga ku aadanaa gudoonka golaha shacabka barnaamijkaas oo ka koobnaa ilaa 10 qodob waxa aan mar kale idin xusuusinayaa inaan fulin doono dhammaan qodobadii ku xusnaa barnaamij siyaasadeedkayga iyo wixii kale ee quseeya arrimaha golaha shacabka gudashada mas'uuliyadda qaran ee aad ii doorateen waxa aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan aniga waxa aan markasta diyaar u ahay inaan dhageysto soona dhaweeyo dhammaan talooyinkiina la xiriiray dhinaca gudashada mas'uuliyaddan qaran ee aad ii doorateen mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh waxa aan shacabka Soomaaliyeed hortiina ugu ballan qaadayaa inaan ugu adeegi doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta anigoo ilaalin doona dastuurka ku meel gaarka ah iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inkastoo lagu kala baxay doorashadii gudoomiyaha baarlamaanka haddana siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa digniin xulus u diray xilli sii horeysay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaana uu ka digay in dalka ay geliyaan xaalad gumaysiga cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa fariin u diray ku sheegay in xildhibaanada baarlamaanka looga baahan yahay in ay dalka ay ka badbaadiyaan waxa ugu yeeray in gumaysi uu galo haddii awoodda baarlamaanka iyo xukuumadda hal gacan galaan wuxuu dalku ku jiraa xaalad halis ah oo kaligiistareennimo cusub oo dagaal sokeeye keeni karta haddii hay-adda sharci dejinta iyo laanta fulinta galaan gacanta hal ruux xorriyad ma jiri karto waxaa badanaya cabsida iyo argagax gelinta waxaana la dejinayaa sharciyo talisnimo ah oo loo fuliyo si kaligii talisnimo ah ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur oo siyaasi si weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu hogaamiyo sidaan waayadanba barnaamijyadeena taxanaha ugu dhignay xiisada u dhaxaysa wadamada carabta iyo dowladda Soomaaliya ayaa wali ah mid taagan iyada oo dowladaha carabta ay aad ugu walwalsan yihiin awoodda buuxda ee yeelanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda waddanka Masar ayaa sidii shalay barnaamijkeena ugu dambeeyay ku daawateen waxa ay walaac ka muujisay saameynta dowladaha Turkiga iyo Qatar ay ku leeyihiin Soomaaliya taas oo ay sheegtay in ay halis ku tahay ammaanka wadamada qaliijka waddanka Masar uu uga horeeyo waxaana ay Soomaaliya ku tilmaameen in ay tahay goob istiraatiiji ah oo ay carabta ay tahay in ay saldhigyo ka sameystaan ama awood ay ku yeeshaan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kale waxa la ogaanayaa inuu dadaal xoogan u galayo sidii uu wada hadal ula yeelan lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si meesha looga saaro muranka iyo madmadowga labada wadan ee ka dhex jira taas oo mas'uul looga dhigay heshiiskii shirkadda DP World ay kula wareegtay dekada Berbera iyo lacagtii faraha badneed ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho wasiir dowlaha arrimaha dibadda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu markale ka hadlay xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash ayaa markale ku celiyay in dowladda Imaaraadku ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Twitterka ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhaxeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya kaas oo uu sheegay in ay dabada ka riixayso dowladda waddanka Qatar oo ismaandhaafka dhanka siyaasadeed uu kala dhaxeeyo
wuxuuna isweydiiyey ilaa iyo inta uu khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya sii socon karo. dowladda Imaaraadku waxaa ka go'an ilaalinta midnimada Soomaaliya dal ahaan iyo dad ahaan, ayuu yiri wasiir dowlaha arrimaha dibadda Anwar Maxamed Qarqaash. sidoo kale wuxuu ka hadlay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash heshiiska dekada Berbera, waxaana uu yiri heshiiska dekada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya ma ahan mid sababi kara mushkilad. dowlad ahaana waxaanu la seexanay heshiiska dowladii Soomaaliya ee tan hadda joogta ka horeysay, iyadoo ay goob joog ah ka ahaayeen maamul goboleedyada oo dhan buu yiri. waxaanu rajaynaynaa in xiriirka wanaagsanaa iyo walaaltinimada annaga oo Imaaraadka iyo xukuumadda Muqdisho uu noqdo mid ka weyn wax walba, ayuu yiri wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash. si kastaba ahaatee wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash ayaa 18 bishan aynu ku jirnay April ku dhawaajiyay in heshiiska dekada Berbera ee maalgelinta shirkadda DP World ay kala heshiiyeen xukuumadii amaba dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Istoga Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash oo xilliga la hadlayay BBC-da qaybtada Carabiga ayaana waxa uu sheegay in ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya oo Somaliland u arkaan qayb ka mid ah Soomaaliya. iyadoo arrimaha oo dhan ay jiraan ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda waddanka Ethiopia ay dadaal xoogan ugu jirto sidii ay u dhexdhexaadi lahayd Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. taas iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la tilmaamayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo safaro ku kala bixiyay wadamo uu ka mid yahay waddanka Ethiopia uu dadaal xoogan ugu jiro sidii xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan waa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta loo xalin lahaa. Ethiopia oo saamidhan 19% kula heshiiska dekada Berbera ee DP World ay kula wareegtay ayaa waxa ay weysay sidoo kale awoodii ay ku dhaxlahayd Soomaaliya wixii ka dambeeyay markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanad ka hor. xiriirka labada wadan waa Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa caadi ahaa iyadoo ay yaraadeen booqashooyinkii joogtada ahaa ee madaxda dowladda ay ku tagi jireen waddanka. Ethiopia ayaa la soo sheegaya inay hadda dadaal xoogan ugu jirto inay xaliso khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cawad Ciise ayaa sheegay in Ethiopia ay qayb ka tahay dalalka doonaya inay dhexdhexaadin ka noqdaan arinta xalinta khilaafaadka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la soo sheegayaa in ay dadaal xoogan ay ku bixinayso sidii Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya la isugu soo dhaweyn lahaa oo xiisada labada wadan ka dhex taagan la isugu keeni lahaa. laakiin dhammaan dowladahaas ayaa waxa ay doonayaan in la yareeyo awoodda dowladaha Qatar iyo sidoo kale Turkiga ay ku leeyihiin Soomaaliya. waxaa jira warar sheegaya in dowladaha Carabta oo Imaaraadka Sacuudiga iyo waddanka Masar ay ugu horeeyaan inay aad uga naxsan yihiin awoodda kabcaysa ee dalka Turkiga, kaasoo saldhigga ugu weyn ku leh magaalada Muqdisho isla mar ahaantana sanad walba soo saara awood ciidameed oo Soomaaliya ay ku faani karto. wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in dalka Qatar uu isagana saameyn aan caadi ahayn ku yeelanayo xarumaha dowladda gaar ahaan laamaha taliska sida ay wararka ay sheegayaan. waxaana warbixino si weyn loo daabacay oo ay saxaafadda Carabta wareysay lagu sheegay in fila Soomaaliya oo halka looga taliyo Soomaaliya ay talo ku leedahay waddanka Qatar, taas oo shaki gelinaysa in xiriirka wadamada Carabta iyo Soomaaliya ka dhaxeeya uu weli mugdi ku sii jiro. dowladda waddanka Ethiopia ayaa waxa ay iyadu aaminsan tahay in galaangalkii ay ku lahayd Soomaaliya hadda uu aad u yaraaday isla mar ahaantana taabedelkeeda ay Soomaaliya aad ugu xoogan yihiin wadamo ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale waddanka Qatar. hadalkaas waxaa cadeynaya kadib markii ay waddanka Ethiopia si rasmi ah u diideen in ciidamadooda ay kala baxaan Soomaaliya xataa haddii uu dhamaado howlgalka ciidamada midowga Afrika ee AMISOM Soomaaliya ay ku joogaan kaas oo la qorsheynayo in lagu bedelo ciidamo boolisa oo gabi ahaanba ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya laga saaro. Ethiopia waxay ku doodaysay xilliga in AMISOM aysan ka bixi karin Soomaaliya iyadoo aan laga adkaan waxay ugu yeereen kooxaha argagixisada ee shabaab. afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia Meles Alem ayaa sheegay in dowladda Ethiopia mowqifkeedu yahay in ciidamada AMISOM ay sii joogaan Soomaaliya inta laga weeqayo awoodda kooxda shabaab. afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ayaa ku adkeysanaya in shabaab ay weli halis ku tahay Soomaaliya iyo dalalka gobolka isla markaana ay ciidamadeeda sii joogi doonaan inta laga xaqiijinayo in aysan halis weyn ahayn.
qorshaha midowda Afrika ee ah in xiriir ah ciidamada AMISOM looga saaro Soomaaliya ayaa waxaa si toos ah hadda ugu hor yimid dalka Itoobiya oo ciidamo fara badan ay ka joogaan Soomaaliya kuwaas oo qaarkood hoostaga midowda Afrika ee AMISOM halka kuwa kalena ay si iskooda dalka Soomaaliya u joogaan. laakiin siyaasadda ka dambaysa in Itoobiya ay diido in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya xataa haddii kuwa midowda Afrika ee AMISOM Soomaaliya laga saaro waxaa la leeyahay waa qorsho ka dheer howlgalka midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. waxaa la soo sheegayaa in ay aad uga walwalsan tahay Soomaaliya oo si weyn u koraysa gaar ahaan waxa ay ka soo kabanaysaa Soomaaliya dagaaladii muddada dheer iyo sidoo kale dowladihii liitay ee Soomaaliya oo Itoobiya u suurtagali jiray waxyaabo badan oo ay dooni jireen. Hoggaanka cusub ee waddanka Itoobiya oo aanan wax weyn ka duwaneyn siyaasadii hoggaankii hore ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay weli isha ku hayaan xaaladda dalka Soomaaliya iyagoo aaminsan in ay adag tahay in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay ka helaan waxyaabaha ay doonayaan. laakiin ayadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay ahmiyad gaar ah sii doonto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa tilmaamay in adduunka oo idil uu garanayo xiriirka soo jireenka Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa sheegay inuu sii wadayo heshiisyadii horey Soomaaliya ula gashay Itoobiya waxaana uu ballan qaaday inaanu dhici doonin baalmarka heshiisyada. waxa uu qorshaha xukuumaddeedu yahay in aan noolayno xiriirka aan la leenahay Soomaaliya anagoo tixraacayna heshiisyadii aan horey ula galnay dowladda Soomaaliya. heshiisyada dowladda Soomaaliya kama hormarin doono mid maamul goboleedyada ayuu yiri wuxuuna heshiis waliba saldhig u noqon doonaa raali ahaanshiyaha dowladda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa intaa ku daray waxaan raaci doonaa nidaam dowladeed ma dhici doonto inaan heshiis la baalmarno dowladda Soomaaliya oo aan la galno maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Mr. Abiy Ahmed ayaa cadeeyay in ay ahmiyad gaar ah siin doonaan heshiisyada dowladda Soomaaliya waxaana uu Soomaaliya ugu baaqay in dhankeeda ay ka dhowrto heshiisyada. hadalka Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa imaanaya xilli ay dowladda Soomaaliya wado dadaalo ay dib ugu soo nooleynayso xiriirkeeda dhinaca caalamka waxaanay dhawaan sifooyin sharci ah awood uga muqonaysay dowladda Imaaraadka Carabta oo ku beertay dhinaca sharciga Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. wararka kale ee Soomaaliya ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay martigeli doonto shir 2 maalin soconaya oo looga hadlayo sidii loo joojin lahaa dhuxusha sharci darrada. shirkan ayaa dhacaya 7 iyo 8 bisha May waxaana ka qayb galaya madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya qabiiro dhanka deegaanka iyo wadamada deeq bixiyaasha waxaana looga doodayaa sidii loo joojin lahaa ka ganacsiga sharci darrada ee dhuxusha sida waxaa sheegay ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya. dowladda Soomaaliya ayaa hogaamin doonta shirkan sidaa daraadeed waxaan ka hadli doonaa in ay sharci darro tahay ka ganacsiga dhuxusha oo ah mid laga mamnuucay Soomaaliya sida ayuu sheegay ergeyga Soomaaliya u jooga qaramada midoobay. dowladda waddanka Turkiga ayaa mar kale waxa ay garab istaagtay dadweynaha Soomaaliyeed iyadoo isku diyaarinaysa in ay gargaar ay gaarsiiso dadka ay saameeyeen fatahaadta webiga oo ka sameeyay qaybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya. ku dhawaad 427,000 oo qof ay saameyn ku yeelatay fatahaadaha webiga ku sameeyay qaybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya sida waxa lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda NRC. dad aan la cayimin ayaa waxa ay si weyn uga barakaceen gudaha magaalada Beledweyne kadib markii magaalada 4 markii loo qaybiyo 3 ka mid ah ay biyo ay soo galeen isla mar ahaantaana ay biyo qaadeen. xafiiska qaramada midoobay ee arrimaha gargaarka ayaa waxa uu sheegay in ku dhawaad 175 qof ay ka barakaceen gudaha magaalada Beledweyne kadib markii ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha webiga. dowladda waddanka Turkiga oo ah saaxiibka ugu dhow ee taageera dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn hadda u wadaan dadaalo lagu doonayo in lagu garab istaago dadka Soomaaliyeed waxaana la soo sheegayaa in mucaawino ay dowladda Turkiga ay soo diyaarisay la filayo in la geeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loogu sii gudbiyo dhinaca iyo bartamaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada Beledweyne.
iyadoo arrimaha oo dhan ay jiraan ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo biyaha fatahaadaha ay saameeyeen ama ay go'doomiyeen. wafdiga madaxweynaha ayaa geeyay xarunta Amisom iyadoo uu shir kula jiro madaxda dowlad goboleedka Hiirshabeelle iyo saraakiisha Amisom ee ku sugan gobolka Hiiraan. madaxweynaha ayaa u kurgalaya xaaladda Beledweyne oo ah dadkii ugu faraha badnaa ee ku barakaceen kadib markii ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay webiga, waxaana dadka ugu badan ay magaalada uga baxeen dhinaca baadiyaha iyaga oo sheegay in fatahaadaha ay qaadeen dhammaan waxyaabihii ay lahaayeen oo ay ku jiraan guryihii ay deganaayeen. waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijka arrimaha Soomaaliya oo qodobo dhowr aynu ku soo qaadanay. barnaamijka la mid ah inta ku kulmi doono waxaan idiga tagayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.